Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka Azerbaijan kaga qayb galay shir caalami ah oo diiradda lagu saarayay arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo ilaalinta xeerarka lagu heshiiyey ee nidaamka dowladnimada. Intii ay socdeen doodaha laga jeediyay madashan caalamiga ah ayaa waxaa si gaar ah uga hadlay caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira dalkeena. Madaxweyne Sheekh Shariif oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sida tan u soo hadlay: "Waxaan kaloo diiradda saarnay sida ay muhiim u tahay in xasillooni iyo nabad waarta laga heli karo oo keliya marka dowladuhu ay ixtiraamaan dastuurkooda, isla markaana xoojiyaan ku dhaqanka sharciga una hoggaansamaan muddo-xileedkooda," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo kala duwan la yeeshay madaxdii ka qayb gashay madashan caalamiga ah, waxaana ka mid ahaa madaxweynaha Azerbaijan Mudane Ilham Aliyev.